قدومياشا قبل كم مدوغ اي بودلان اي جل مدوغ احمد موسى اي عبد الرحمن عالد ديري ايا ماانتا شير جرايد خو قبتي مقالة دا Gaalkacyo ايوغو شير كودة جرايد خو شايقاي ان حالة داك داقاه لجليي مقالة دا Gaalkacyo اسلامار كان اللوغو هرتاق ايو عوضر كا كورونا فيريس شير كودة جرايد ايا واحا يخو شايقاي ان عاوال لغب اللابا او داقن جلي دونو امرا دا اي سو سارين iyada amaradaano kale ay dhawaan soo saareen madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland isla markaana ay xoojinayaan amaradaasi arinta aan isugu nimid waxay tahay inaannu qabanno kulan wareed ku saabsan ka hortaga iyo u diyaar garowga xaruunka corona anaga oo tixgelinayna amarada ka soo baxay madaxweynayaasha oo Sheed Cabdullaahi Daniina oo bil ka hor 15 casho ka hor ku dhawaaqay waxa lagu dhawaaqay 29 bishii hore madaxweynaha Galmudugna uu dhawaan ku dhawaaqay shalay ku dhawaaqay waxaanu isla qaadanay oo halkaan rabnaa shacabka si wada jir ah inaan ugu sheegno in aan u diyaar garowayno ka hortaga xanuunka COVID-19 lahaa Ilaahay naga badbaadiyo oo shacabka isku si aan ugu adeegno bandowgu waa bandow qaadku waa joojin safarku waa joojin kulamadu waa joojin aroosyadu waa joojin shirarku waa joojin xilliga bandowga meel furan ma leh amarkaas in la wada qaato shacabka goolka mid ay wada qaataan baan u soo jeedinaynaa waa u dhanahay Cabdiraxmaan waa hadlaya oo wakiilka dhinaciisa oo gudiga heer gobol ee ka hortaga koronaha gudoomiye u ah aruur gudiga heer gobol ee ka hortaga kanoona dhinaca Puntland baan gudoomiye u ahay labadayada gudoomiye labada guduna madaxda u ahay waxaan isla gaarnay si wada jir ah inaan kulankan ugu baaqno dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug iyo wixii u soo safri lahaaba in safarkeena mamnuuc yahay ciidana u soo safri karin kadib ujeedada aan kulan wareedkan u qabanay oo aan saaka ugu imid gudoomiyaha waxa weeye cuurka aan halista ah ee caalamka dhan halakeeyay Soomaaliya laga helay dhinaca Muqdisho inaannu ka soo jeedino baaq baaqaas oo aan u dabagalayno madaxweyne Dani iyo madaxweyne Qorqor baaq ay soo saareen oo ah ummadda in loo noqo ummadda inaannu ka wacyigelino baaq caafimaad ay noqoto haday ciidan noqoto haday imaam gudoomiyaasha ay noqoto waayo dadka aan xukumeyno aan la joognaa waa inaan wax walba dhib inaan u sheegno qaabka lagu hortagi lahaa oo madaxweynayaasheedu ugu amreen taasaanu isugu nimid maxamed maxiidiin saxan saxo shabeel tv Gaalkacyo